shock ayaaba soo baxayaba war ciyaaryahankii Sobol ay Arsenal ka qaadanayeen Brazilianka ay garabka ahaa lagu magacaabayay Marquinhos war Arsenal laga dulqaaday baa leeyahay oo Wolves ba ka dulqaaday ciyaartooyga ayaa la filayay inuu dhameystiro ku biridiisa kooxda Arsenal waa Wilson Messenger jiro garab ka ciyaara balse waxa la leeyahay goor rayu ninkan isla sii gaaray kooxda Wolves way warar ka soo baxay Sobol sheegayaan ciyaaryahanka in Arsenal u soo bandhigeen wuxuuga mushaaro iska bulukeetiyo jaabajaabaya wuxuuga yaro goosaar u ka dhigtay u soo bandhigeen aad u yar yacni marka waxa jiidatay ninka Wolves baa jiidatay oo warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ciyaaryahanka heshiiskiisu dhacayo July 12 Wolves ayaa dhameystiri doonta lagu leeyahay July 14 marka Arsenal oo ninkan 3 milyan kala wareegaysay kooxda kubadda cagta ee Sobol ayaa la sheegaya iminku inuu xagga u wareegayo tan waxay noqon kartaa marka guul daro kala weyn mid yar oo Brazil aan isdahay bariyahan sida wuxuu noqon doonaa Diaz oo kale oo ciyaartoy America yimaado kale baahan ee shaqaysanay ayaan isdahay Arsenal helaysaayo warkiina waa laga dulqaaday baa leeyahay ninka Wolves xaqiina ayuu maraya sida warkii ugu dambeeyay ay leeyihiin dadka America yimaado waa shaqaysanayaan hadda waxaan arkay Diaz ka darad waxaan arkay warbixin muujinaysa in Diaz birigu yaraa uu saddex jirku waxa inuu gaajo u dhiman gaaray iyo jiro sabab ku aadan inaanu cunuga yar tacbaan uu ahayo xoog dhan aan lahayn jir dhan aan lahayn waxa ninka garabkaaga imaanayo ku diraya tabardari ayuu dhimanayay in nafaqa la'aan marka ninka ma soo gaartay saacada uu mar baa laga sabray gurigiisa oo ninka inuu baahi iyo gaajo u dhimanayo iyo tabardari ayaa loo fahmay macluul haddana waa ka garab ka celi waa kaase bariga uu tababarka tagi jiray xataa walaga soo raadin jiray xalli jiray warna Bruno awood u maleeyahay ciyaarta Usman Qabaara taay war saco guriga iska aad haddana dadku inuu saxsud doonayay war iska jira marka Arsenal ninka waa lagu garaacay baa leeyahay wixii ku soo kornaan ka doonaa warkaas waa war exclusive ah oo la qorayo mid kale Arsenal waxay war ku sheegayaan inay doorbidayso in laba ciyaartoy Manchester ka soo qaataan waana Zinchenko iyo Gabriel Jesus waqti uu soo joogay Arteta ayuu ninka garanayay Zinchenko waa ninka Manchester Manchester bedel ku soo galay wax badan ka saaciday waxa la Arteta wuxuu doonay labada ciyaartoy City oo ugu la soo shaqeeyay ee Jesus iyo Zinchenko oo ku soo wada guuleystay koobkoodii afraad ee Premier League ee Manchester City ninkan waa in dambe dhix kaasna weeriyahano